Waddanka Ingiriiska ayaa ah waddamada saameynta ugu badan uu ku yeeshay caabuqa COVID-19. Dadka uu gaaray ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 124,000 oo qof, halka ay u dhinteen 16,000 oo qof in ka badan. Waddamada Sweden iyo Ingiriiska ayaa Soomaalidu ugu badnayd ku geeriyootay oo caabuqa COVID-19 u dhimatay. Balse Soomaalida labadaasi waddan ku nool ayaa waxaa lagu dhaliilayay inaanay u hoggaansamin ama amirti ay dowladahaasi soo saarayeen caabuqa COVID-19 lagu xakameynayay, oo ay iska sii wateen dhaqanka Soomaalida ee aan kala fogaanshaha iyo kala dheeraanshuhu ku jirin isku dhowaanshaha. Haddaba daawadayaal, Soomaalida waddanka Ingiriiska ku dhaqan ayaa u hoggaansantay ama amirta ay dowladdu soo saartay ee lagu xakameynayo caabuqa COVID-19. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Siciid Maxamed Xirsi Siciid Kuuriya, magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Ugu horreyn, Siciid, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, nooga waran xaaladda COVID-19 ee waddanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan salaamayaa dhammaan howlwadeenada Bulsho TV iyo daawadayaasha TV-gaba. Xanuunkan coronavirus-ka ee uu keeno COVID-19-ku runtii adduunka si ba-an buu saameeyey. Guud ahaan maanta wuxuu marayaa inta cases-ka la confirm gareeyay globally adduunka oo dhan 2,432,000, halka dhimashaduna ay marayso 167,000 oo ruux adduunka oo dhan oo ka dhinteen. Waddankan Ingiriiskana oo runtii waddamada waaweyn kamid a maxay haytay adduunka oo waddan ah magaranaysa ilaa 2,600,000 oo qof ku nool yihiin, wuxuu ka laayay dad gaaraya 16,000 oo ruux inay u dhinteen xanuunkan. Caseska la confirm gareeyana waxa weeyaan 525,000 oo ruux. Sidoo kale dhimashada waxa weeye aad iyo aad bay u badan tahay markaad halka aad garaafka laga qiyaaso. Sida kale waddamadan uu waddankan Ingiriisku kaga duwan waddamada kale waxa weeyaan inuu madaxii minjaan u kala yeelin uu magaranaysay ra-iisul wasaarihii waddanku uu magaranaysay ilaa hadda uu relaxing ku jiro oo magaranaysay in badanna karantiin ahaa. Sidoo kalena xaalad adag uu galay oo magaranaysay ilaa emergency-ga dhakhtarka la dhigay. Maantana uu magaranaysay dadka xanuunsanaya uu kamid yahay maanta aan TV-ga aan soo istaagin. Marka waddankan runtii xaalad adag buu geliyey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay naga dulqaado. Waa tahay Siciid, saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay Soomaalida waddanka Ingiriiska caabuqa COVID-19 inta aad adigu ogtahay? Mar kale waa mahadsan tahay Yuusuf. Soomaalida sidii u saameeyey, horta kolle anigu magaalada Birmingham baan joogaa, saameynta uu Soomaalida ku yeeshayna dee dhimashooyin fara badan baa jirta oo dhimashada Soomaalida uu ku jirta. Dad gaaraya ilaa iyo 18 qof baa ka dhintay Birmingham oo odayaal u badan oo qaarkood badan aan garanaya wadad aan si arki jirnay ay kamid yihiin. Saameynta kale la dhanbay u badan tahay laakiin dhimashadu xagga waddankan UK oo runtii aad iyo aad dadku magaranaysa Soomaali badanna ku dhimatay, tiradooda walow aana korka kahayn. Saameynta kale uu Soomaalida ku yeeshay waxaa ka mid a walaal Soomaalida ku dhaqan magaalada Birmingham waxa weeyaan ama guud ahaanba muslimku wuxuu ku haystaa magaalada Birmingham waa jaaliyada ugu waaweyn, jaaliyadaha muslimku ee degan waddankan. Maxay ahaytoy guud ahaan adduunka oo dhan, qaaradda Yurub iyo Maraykanba marka laysku daro sidaan xogta ku hayo, waa magaalada keliya ay magaranaysay dadka ajnabiga ee dadka muslimka ay businessyada ugu waaweyn ku leeyihiin. Soomaaliduna ay ku leedahay magaranaysay ay aadka ugu dhaqan tahay. Ugu dambeyntii Siciid, Soomaali badan ayaa ugu geeriyootay waddanka Ingiriiska caabuqa COVID-19. Soomaalidu dhaqankoodii hore waxma ka bedeleen oo ma u hoggaansameen talooyinka caafimaad ee ay soo jeedinayso dowladda Ingiriisku? Runtii Soomaalidu waxbay ka bedeleen dhaqankii hore. Waxaana odhan karaa magaalada Birmingham si toosa ayay uga howlgashay maxay haytay in awaamirta dowladda la qaatay, hadday tahay social distancing, hadday tahay physical distancing, inaan dadku isku soo dhowaanayn, in stay at home, gurigii la joogo, in maxay haytay dadku ay meheradii xidhan yihiin aad arkayso sida videoga yarba imkaaad ka daawan kartaan. Marka runtii dadku aad bay ay u isticmaalaan qalabkan maxay dhahay face maskiga iyo waxyaaba fara badan. Walow London aan maqlayeen mayorka London Sadiq Khan uu compulsory kaga dhigayaba dadka reer London inay qaataan face maskiga, balse halkan booliskuna wareegayaa meherado badan baa la ganaaxay. Imika meherado badan baa wax lagu ganaaxay hadday maceeshadii kordhiyaan oo ay lacag badan siiyaan ay shaygii wax yaroo qaalisan farmasiyadoo kale meheradaha cuntada oo kale qaarba 45,000 oo pound lagu ganaxay meheradaha halkan aan garanayo, iyagoo magaranaysaa wax yaroo aan 10 pound wax yar saaray. 45,000 ee pound lacag aad u fara badan runtii aanay bixin karin dhowr sano, 5 sano soo socota. Marka waddanku waa waddan sharcigiisa iyo qaynankiisu shaqaynayo, balse dadku aad iyo aad maanta ayay awaamirta u qaateen.
guryahooda joogaan, dadku kala fog yihiin, dukaamada waxa furan qaar take away kaliya oo maxayda qofka wax uu ka iibsanayo qaadanayo oo daruuri ah, laakiin 80% waxa xiranta magaalada. Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Siciid Maxamed Xirsi, Siciid Kuuriya, oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.